telefishinka CBA ama loo yaqaan codka bariga Afrika ee muddooyinkii ugu dambeeyay xayiraad ay saartay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa maanta xayiraadii laga qaaday isagoo noogu horeyntiiba oo halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Soomaaliland Xuseen isagoona sheegay in ay xayiraadaasi laga qaaday ay ka horeysay lacag dhan ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu u soo gudbiyeen $10,000 Mareykanka. Taasi oo ay ku sheegtay inay ganaax tahay ayaa ay sheegay inay bixiyeen, isla markaasna maanta xayiraadii laga qaaday isagoona sheegay agaasimaha guud inay arrintaasi tahay mid dastuurka iyo sharciga saxaafadda iyo dowladda ay wax u dhameeyaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Sidaa ka wada warqabtaan, CBA TV waxa la xayiray bishii hore, waxaanu maanta ka soo wareegtay 4-30 maalmood oo xayirnaa. Maanta TV-ga xayiraadii waa laga qaaday, kadib waraaq loo soo qoray ay ku cadayd lacag $10,000 oo lagu sheegay ganaax, taas oo CBA TV bixisay. Kadib markii ay eegtay shaqaalaha kontonka ku dhow shaqadii ka fadhiyay 4-30 maalmood, malaayiinta qof ee CBA TV ku xidhnayd ee TV-ga ku xidhnayd iyo boqolaalka qof iyo boqolaalka qof ee TV-ga u ahaa makarafoonka u ahaa ee aan haysan meel kale ay ka hadlaan, maamulka TV-gu wuxuu go'aansaday inuu lacagta bixiyo, annagoo u aragna inay tahay lacag xaq darro ah oo aan lagu lahayn lacagtaasoo dhammay $10,000. Laakiin annagoo eegayna qodobadan sheegnay ee ah shaqaalaha TV-ga, xorriyadda qowlka iyo muhiimadda uu leeyahay dowladnimada iyo bulshadaba, waxaanu go'aansanay inaan lacagta bixino. Kadib markaanu bixinayna, wasaaraddii waxay samaysay in ay waraaq soo qorto xayiraad ka qaadisa. Sidaa darteed maanta laga bilaabo dhammaan, waxaan bulshada ogeysiinaynaa in TV-ga howlihiisii Soomaaliland inay dib u soo noqdeen oo TV-gu dib u shaqaynayo. Taasi waa ta koowaad. Talabaad, waxaan doonaynaa halkan inaan uga faa'iidaysto, aan uga mahadnaqo dhammaan cid kastoo garab istaagtay TV-ga CBA TV waqtigu xidhnaa, ay ugu horreeyaan wariyaasha tirada badan ee kala jooga dhammaan gobollada Soomaaliland ee u hadlay TV-ga ee ka xumaaday. Waxa kaloo aan ku xigsiinaynaa ururka TV-yada madaxa bannaan ee Soomaaliland ee SIBA oo iyaguna u hadlay. Waxaan kaloo ku xigsiinaynaa ururka ama xarunta xuquuqda insaanka Soomaaliland iyaguna u hadlay, xarunta falanqaynta siyaasadda oo iyaguna u hadlay, guddida kale caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda wariyayaasha ee xaruntooda Nairobi oo iyaguna ka hadlay xaqdaradii ku dhacday CBA TV. Waxa kaloo aan mahadcelinaynaa xildhibaanadii kala duwanaa ee faraha badnaa, iyaguna u hadlay ka hadlay xadhigga CBA TV ee garab istaagay. Waxa kaloo aan mahadcelinaynaa siyaasiyiintii kale ee madaxa bannaana iyo siyaasiyiintii ama madaxdii xisbiyada ee iyaguna ka qayb qaatay, iyo dadka kale aadka u fara badan ee reer Soomaaliland ee dal iyo dibadba jooga ee miidiyaha ka hadlay ama baraha bulshada ku qoray ama inta qof kasta oo gacan ka geystay siduu TV-gu ay u soo noqon lahaa. Dhammaantood waan u mahadnaqaynaa mahadnaqaas, iyo inta kale ee aan iminka xusin. Dadku aad bay u badnaayeen, waxaa suuragal ah inaan dad ka tago, laakiin qof kasta oo CBA TV garab istaagay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa shaqaalihii TV-ga ee kala duwanaa ee gobollada kala duwan joogay ama wadamada kala duwan joogay ee u adkaystay in 4-30 maalmood inay sii shaqeeyaan, suuragalna ka dhigay inuu TV-gu isagoo xayiran uu shaqeeyo, iyagoo oo waxaan ku waxma kama jiraan ka dhigay in waqtigan qarniga 21-aad la xayiri karo TV ama warbaahin waqtigan digital age kale joogo. Waxaan mid kale raacinaya oo ah garab aan sugeynay oo aan weynay oo ah Soolja oo ah ururka ugu weyn ama ururka keliya ay ku midoobeen dhammaan wariyaashu. Soolja uu ka gaabiyey hal eray uma odhan, laba laynoo xitaa cambaarayna, konton wariye meelay ka shaqayn jireen baa la xayiray. Marka laba eray buu odhan kari waayey, waynu garanaynaa sababta, laakiin waanu sheegayna waxa weeyaan Soolja waxa madax u ah niman danliya oo madax u ah oo dowladda
برباهين الدولة كشقية وحا لكن وحا هيديقو كبشقية لكن إني متلان إنه نقضان عد ودودة صحافة ورياشة لكن وحا نقضان إن أي قيب كان نقضان ساردي نحيرتي ويكشقينيين لما هين لكن وحا هيد إني قرب استاق نوم موجيان تانا ونكويني وحانو لين نحي دمان ورياشة سومال لاني كالدوان وحا إنو يالا إني نكتشنو solcha madaxdeedan maanta waa in solcha noqoto meel loogu doodo saxaafada warbaahinta xurriyadda qolka solcha waxay xubin ka tahay urur kale oo iguna urur bulsheed kuwaasina waa lamid iguna kama hadal marka aad baan u cambaareynaynaa inay solcha maanta warbaahin la xiray si xaq darro loo xiray oo sharci haysta oo xulba haysta oo kontan qof wax ku dhaw oo shaqaale oo saxaafadeed ay fadhiyeen bil wax ku dhaw inay ka aamusto waa u ceeb waxa weeyaan waana nambar ku yaala madaxdan maanta joogta solcha laakiin wariyashu siday noo garab istaageen dhammaan gobolada waxay muujinaysaa inaan iyagu wax kalsooni oo badan maanta aan dee lagu sii qabi karin haddii sidan u dhaqmaan waana waxay noqon doontaa mid laga tashado oo dee waxa weeyaan loo dhiibo solcha dad matala saxaafadda matala.